madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa mas'uuliyiinta dalka aanu jaarka nahay ee Soomaaliya iyo mucaaradkoodaba ugu baaqay inay ka dheeraadaan hadallada lidiga ku ah qaranimada iyo goonistaaga Soomaaliland ee had iyo jeeraalo ay ka soo yeedha madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa hadalkan ka jeediyay munaasabad lagu daahfurayay xarun loo dhisay hay'adda dhowrista tayada ee qaranka Soomaaliland. Madaxweynaha mucaaradka xamar jooga iyo madaxweynahooda iyo gobolladooda mid baan ugu dareynaa dee haddii aynu nahay Soomaalina waa aynu nahay darisla aynu nahay dadna aynu isku xigno danteena istidoodee laga dooday naga dhigtaye ilaan culmanahina mid baan meesha qabanin markaa dhammaanteen isku raacsan tihiin baarlamaanka Soomaaliya kasoo jeeda xamar laga dhex dooranaya banaadir bal arrintaasi markaad eregaaneed yihiin miisaanka weyemel ka dhac wlaya waa garanaysaane maxaa Soomaaliyaad ugu quuraysaan ereyga meesha miyuu qabtaa meel walba jaaliyad way joogtaa halkan ba jaaliyad reer Soomaaliya ah oo xamar ka timid oo Kismaayo ka timid oo Boosaas ka timid oo adduun iyo baacmishtar iyo aqoon qaar ka bartaale way joogaan waa jaaliyad walaahi nolol nool laakiin hawlaha siyaasadeed Soomaaliyaad ma soo galaan sababta aada u dafaraysaan qaranka Soomaaliland oo nusada sare kala maqlan oo ogtihiin oo dhammaantiin bogaadisaan waxa waranaysaan ay isku raacsan tihiin dhibaanada ka baarlamaanka Soomaaliland ka matala war idinku miyaan ilaaha ka yaabeen waa ogti inaan cid meeshaa siyaasadda matashaani joogin kuwa tagay waa jaaliyad Soomaaliya la jooga oo shaqo tagay waxay la miyiin jaaliyadda Kiiniya joogta ta Jabuuti joogta ta Adisaba joogta ta Landa joogta ta Abdiba joogta hadday ka shaqaysanayaan dalkood ma soo shaqaysanayan kuwa ugu waaweyn ee ugu shaqada badan iyagoo halkaa jooga oo baran baan iyo sirbaan baan ka nadaalaha ka soo dhistaanay ku soo hortaagay wardeta madaxweynaha iyo xukuumadda farmaajo qolo ku eedan mana dhammaan waad ku eedaarina mid ma shaqalata ma aha waxa sayid ka sii liita dadka waaweyn ee Soomaaliland ee halka haddana ka gashay ee u shaqo tagay waxa doonayaan baa ka qabtaana ee qaadanaya waxaan xamar aan laga doorto baaran baan noqonaynaa waxa ku doonaya ana wani ka san la yaaba dad waaweyn inta ugu han weynaan soo garayna jooga meesha marka xamar baa laga dooranayaa cid baan matalaya inuu qaato waan idinka weera arintana waxa la ma geyne dee waxaan xumaan ahayn iyo nac ay dadku beereyso baad si abuuraysaane ha laga daayo geesta kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi waxa uu shacabiga Soomaaliland ugu baaqay in doorashooyinka dalka ku soo foole ay xushaan shakhsiyaad iyo mas'uuliyiin xilkasa oo ka shaqeeya horumarka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland dee laba isqaban maayaan in doorashadii awooddaad gacanta soo lagu dooro inaad laabirood ka bacdi kutu aashaa ay dhaantay dee labaas isma qabtaan markaas qof wal oo muwaadina waxaan leeyahay waar waxa wanaagsan dooro kow halkee ka soo bilaabaysa waxaa la xisbiyadu soo saaray dadka wanaagsan xisbiyadu waxa shicibka xukuma codad bay ku joogaan waxaana way raaca dadku halka u bato marka guddoomiyaha xisbigu ma marorsan kara talada ee wuxuu u dhiibayaa hadba deegaanka wax laga soo dooranayo qofkii dowladda hoose ee maamuli lahaa iyo kii dowladda dhexe ee matali lahaa inuu iska dhex doorto ta marka maanta waxa weeye qofkii wax dooro oo lagaama isku birsaa calaasho oo tala ku yaraa dhaamay doorashadu hawlo weynaad wax tarro weynaad hawl weynaad hawo inagu ma fahamsanayne waynu isku haaraanaa waynu ku kala fogaanaa colaad baan u qaadanaa tartanka tartanka iyo colaaduna waa kala jaad waxa weeye doorashada kugu weyn hawl badan waqtina way naga lumiyaa dhaqaalaheena aada iyo aada bay wax u yaraa inagoon tabar hayno dhaqaale badan haysan dhaqaalaha public ee naga dhexeeya ee qaran ku leeyahayna way ku hawl badan way ku culays badan dhaqaalaha gaar loo leeyahayna haba sida loo isticmaalo iyo khasaaraha ka dhaca mamulays waxaan u maleynayaa xildhibaanka dowladdu haysa Soomaaliland hoos laga dooranaya inuu sagaal goor ka qaarisay ka New York laga dooranayo ka Japan laga dooranayo waa guul Soomaaliland joogtay inay iyadu maamulatay diiwaangelinteedii nabad ku dhamaysatay insha Allah doorashadana sidaa ay noogu dhamaan doonto dhaqaale aynu ku maamulo doorashooyinkeena iyo dalkeenna waanu haysana Ridwaan Aydiid Ismaaciil Akiid Televishanka Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland magaalada Hargeysa.